ergay gaarka ee arrimaha abaaraha u qaabilsan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Buulaburte sida warkan uu ku eegay wariyaha halkaas inooga soo waramo Cabdisalaan Habi ergayga gaarka ee madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadnimada iyo gurmadka abaaraha mudan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa soo gaaray maanta degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan ergayga waxa safarkiisa ku weelinayay xubna ka socda hay'adda cunnada adduunka ee loo yaqaan WFP waxaana ujeedka safarkani u ahaa uu kuurgalida xaaladda abaaraha ee nolosha danyarta abaaruhu ay saameeyeen Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa kormeer indhaynayna ku tagay xiriir ay degan yihiin dadka ka soo baray kacay abaaraha ka jira deegaanka ka tirsan gobolka Hiiraan maanta waxaan booqasho ku nimid aniga iyo xubna ka tirsan United Nations-ka gaar ahaan hay'adda WFP iyo UNHCR xariyaha qaxootiga ee ku yaalla dowladda magaalada Buulaburte oo ka mid ah meelaha ay ugu daran tahay macluusha iyo abaarta intaba runtii waxaan aragnay xaalad aad iyo aad duugashadeeda u liito saa la socotaan Buulaburte waa magaalo 9 sano una qabataysan oo xarakada shabaab ay hareereeyeen oo ay naf u diideen aad iyo aad u mahadsanyihiin walaalaheen ka socda ciidanka heer walaal Jabuuti oo amaanka magaalada sugaya runtii waa dhibaato aad u weyn shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan ugu baaqayaa in dad gurmad la soo gaaro dadka walaalahooda ay u soo gurmadaan waxaan aragnay waa xaalad aad u daran dad waayeela caruur ah oo meel ku hidha xataa aan haysanin oo dhibaato ay haysato oo runtii aad iyo aad xaaladooda ay u xun tahay sidaas daraaddeed waxaan rabnaa meel kasta ay Soomaali joogto ayda isku gurmo jirtay inay isku gurmadaan oo ay gacan soo siiyaan dadkooda ayagoo soo marsiinaya waxay ahaayeen gudiga gurmadka abaaraha heer qaran ee la sameeyay inay wixii allaali wixii gargaar ay soo gaarsiiyaan oo walaalada ay gurmadaan waa ka rajaynayna sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka intaba in dadkan la soo gaaro gurmad anaga waxaan u nimid xaaladooda inaan aan u kuurgalno codkoodana aan ku hadalno oo aan adduunka iyo hay'adaha gargaarka bixiyaba aan gaarsiino degmada Buulaburte waa degmo go'doon ah in ka badan 9 sano Buulaburte waa degmadii uu ku dhashtay ergay gaarka ee madaxweynaha u qaabilsan arrimaha abaaraha Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Cabdisalaan Maxamed Ibraahin Cabdisalaan Habi Somali Cable Buulaburte